بسم الله الرحمن الرحيم آد يا آد بانو سلام يا عيدا كقرن كا ميرو تشوغا با يا تشيد هورا يا غباري حرم تيسا او ارمان تشوغا آد يا آد بانو سلام يا وامركا كوبادة وحي نسلا قرسانا هاي أدون كونا او قرسية نرشنو ايش سعاد اسلمو ما يسابين آد وميرو تشوغا با qaranku hadii aanu lahayn ciidan adag oo adag oo daafaca inuu qarankaasi ay heli bisil oo bisaduhun cunay karaan iska badaf wax kale dadka ilaahay qaar meel buu diraa oo u dhibiraya ma adduunka oo dhan waxa la og yahay horumarka oo caalamku sameeyo marka hore waxa lagu sameeyaa meel nabada oo deyr adiga ku xiran yahay ciidamadu dal kasta iyo adduunka waxay yihiin deyrka adag ee ummad kasta halka ay joogto baahalaha ka ilaaliya ee cadaw ka qabta mar labaadka tiknoolajiyada adduunka u horumartay oo dhan 180% waxa soo saaray oo hal abuuray ciidamo may abuurin dad shacabi tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo ilaa dayaxa la degayo ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyaha PhD lagu qaatay waa siyaasadda iyo waa maamulka dhammaantood waxaa laga soo dheegay waayo aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda ciidan waliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba sameeya sayris iyo maamul iyo hab dhaqaalaba ciidanka Soomaaliland waxa marag madoona oo intii aynu jiray aqiraya shacabkuna idin qiraya oo xaqiiqa iyaga oo aad dawlad aan la ixtiraafsanayn oo dagaal dheer halgan dheer oo isna marka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal dhis wax dhisanno oo aan meel istaagno in cadawgii aanu maano qura inaga nasanin hadba waji u yeeshaba waxa markhaati madoora ciidanka Soomaaliland inuu yahay bir adag oo 40 sano u dambeeyay dalkooda iyo dadkooda daafacayay kuwii hore ee ku shahiiday kuwa naafada ee ka gaboobay kuwa imika tababaranaya kuwa soo socda ee u hirgabaya iyo kuwiina maanta xilka culus qalanka u hayaba dhammaantood waxa la qirayaa inay yihiin hariyeeya noloshooda u hibeeya inta kale inay nabad gasho oo ay horo u marto oo dadka in yar yeeli karto idinka waran maayo rag halka jooga dowlad baa kamid ah oon isku daahaan isku dhownahay 40 sanana isagoo da'daasa isaga rag badan oo kale oo halka taagan oo hebelo badan dhammaantood ay dib jirka ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin oo dhan war xanuunsanaya meel baan tegaya mujaahidiinta waxaa faraysaan inta aynu gaarayno Soomaaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybrayn qolada xamar joogta iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba kama daarayno nin dadnimo leh nin qaran doonaya nin uwadka Soomaaliland u dalinaya in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idka horreeyeen nin daryeelaya kama daalayno waa hawlu lahay idiin diray ninka askariga ilaahay baa u diray waa karti idin dhisay dee qur-aanka waa wada akhriyaan culimaduna way ogtahay inta badan waxaa ku soo noqnoda inta badan waxaa ma garanayaan inta badan ma fahmayaan inta badari ma fikirayaan inta fikiraysa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya ama cilmi ha ku daafaco ama xoog ha ku daafaco ama arrin ha ku daafacay haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen dadkii dadka heshiisiye ahaydeen kuwii naftooda horay ahaydeen maantana intaynaan halkaa yoolkeena gaarin wixii caqli leh
وحي ودرني ماله وحي قرشي إلى هاي إنه كوابوري وحي هيجا وهانا يا دفاع عقلك إلى نيويورك هاجرنا مركا جيجي هالجا فوس على ما استاغي إلى نقوشينا قال يا آد بعيدك اللي كل هذا ليه واحد كدر إنسان ما أنت تبرني سنة كور تبرني سنة كور dali yarada jaamacada ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kuma xarragoon jiro kuma faari jiray in askar ay noqdaan maanta inanka iska dhaabay gabdhaha jaamacada ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina ah gaarsiiseen waxa hubaa oo halkan ay fadhiyaan haddii aan aabayaashii weydiiyo إنا أبداً تهين كوي أبيشود نفتو ذلك أخرين أي أبيشود أخرين خدام بقول كيف يدي ويدي وحلقها بقول كيف كنتون إنا كوي هين وصبت عن أوليها إلى هاي ذلك قاربو أدرا إن نفتو ذلك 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 كوي كلام ونكون ولا الله إنت كلام حاك واجب سومالي لان وحاك واجب سومالي لان دكالنا إنا عقل لقودة إيامان كودة قليان كوا نرش الراحات رجعل كوا قيس كوا ذقرا كفكرة كوا لفه ذقرا لا عرارة إن أنا نرش على السعورين أي كسو قريب قاتل قلبي يقود يعدد يعظم كوا نفط الأخرى إلى سجل بتاعه هذا دجال كومارك وصعود دجال كوا دجال إلا جوش الجرام مرة بعضه قبل بنا قبل مالي وحويك وقارني قبل غير أو مالي وحكر عن ما ها وحلا هذا وحوار عين قال كرو كبير دورة كوا كنا نقول دورنا إلا أي نقارن السومار إلا دور دن قرن ما دي نحن كلو تيلا هلانا تاسن وضنا وحردكو هم بريئنا يا كيسجا وحردكو هم بريئنا يا نفتينا أو سين قرن كودة وحنو هم بريئنا إن ما تدت كني أجارسي سين إن عيد ماذا قالن كقدر oo dhamaan dhalinyarada maanta dalka joogta nin wari u deeyayo meeshii uu ka gelaa ciidanka qaran hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay hadduu hadduu xoolis raacayo waxyaalaha maanta cadawga uu wanta soo raacay waxaan la uga jawaabayaa nin baa gabyo wuxuu yiri mar hadaan cududeyda ku ciil bax karaayo mar hadaan cagahayga ku caraabi karaayo mar hadaan carabkayga colaada ku dhaafo waxba yahay calaacalin سوبل تاسيد هذا مات ديات بعد كم هذا غينا واد خد هذا غينا وندي في جريسين دت كنا ودي بتشوجا وحي قلع ورا وصحرنا عدو غيرنا إنك ساي صور يا إنكم ما كان هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.